وبرنامجك سدح مقالو أن مركان كسو قادان دونو مقالوين سيوين عالم كاللوغي يقانو غارهان بريغا قارد آسيا وانا مقالوين كالا أوساكا تايبي يو بيونغيانغ Osaka waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Bariga Aasiya, waa magaalo dhacda bandhigada Kansai, gaar ahaan jasiiradda Honshu, oo ah jasiiradda ugu weyn uguna dadka badan guud ahaan dalka Japan. Osaka waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Japan, oo waxa ka weyn labada magaalo ee kala ah Tokyo iyo Yokohama. Waxaana dadka magaalada Osaka ku nool ay tiradoodu ka badan tahay 2 milyan. Magaaladan waxaa loo tixgelin jiray inay tahay xarunta dhaqaale ee ugu weyn dalka Japan, 300 ilaa 538 miilaadiga. waxay noqotay meel istaraatiiji ah oo degdeg muhiim ah qarnigii 7aad ilaa qarnigii 8aad waxay noqotay caasimad boqortooyo marka la eego taariikhda Japan magaaladan waxay sii kobacday waqtiga Edo oo ah intii u dhaxeysay 1603 ilaa 1867 waxaana waqtigan loo aqoonsaday xarunta dhaqanka Japan cabirkeedu dhuleed waa uu balaartay waxaana ka hana qaaday nidaam murshadeed 1889kii waxaa loo qaabeeyay sida magaalo leh maamul dawladeed sida dawlad hoose tobanaankii sano ee xigayna waxaa sare u kacay magaaladan dhismaheeda waxayna kadib waqtiyo kala duwan noqotay xarunta ugu weyn ee warshadaha dalka Japan sidoo kalena marar badan waxay noqotay caasimadda dalka Japan magaca magaalada macna ahaan waxaa loola jeedaa taaga weyn ama janjeerka weyn waxaana saddex dhinac kaga hareereysan buuro halka dhanka galbeedna uu kaga beegan yahay gacanbiyoodka Osaka waxay dhacdaa goob juqraafi ahaan istaraatiiji ah oo ganacsiga ku kala goosho Tani ayaana sababtay inay si dabiici ah dhaqaale ahaan ugu kobacdo noqotana albaabka ay Japan ka galaan ganacsatada iyo dadka u safra dalkan waxaana la tilmaamaa inay dadka magaaladan dabiicad ahaan ka dabacsan yihiin dadka ku nool magaalada ugu weyn Japan ee Tokyo inta badan goobihii taariikhiga ay lahayd magaaladan waxay ku burbureen dagaalkii labaad ee dunida waxaana dagaalka ka dib dayactir ballaaran lagu sameeyay goobo badan oo maanta loo dalxiiso waa mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ee kala duwanaanta dhaqan ee ka jirto waana mid ka mid ah magaalooyinka ay tiigsadaan dadka daneeya dhaqanka Japan waxaa mar magaaladan loo aqoon jiray jikada qaranka ama kijada qaranka naaneystan waxay kasbatay waqtigii Edo ama 1603 ilaa 1867 maadaama inta badan laga keeni jiray magaaladan wax soo saarka beeraha gaar ahaan bariiska Japan laga cuno waxaana cuntooyinka ay la gaartay magaaladan ugu caansan cuntada lagu magacaabo okonomiyaki Taipei waa magaalo dhacda wuqooyiga jasiiradda Taiwan oo macna ahaan magaceeduba waa wuqooyiga Taiwan waxayna 100 mayl u jirtaa xeebta Shiinaha inkastoo guud ahaan jasiiradda Taiwan ay dawladda Shiinaha sheegato Taipei waa caasimadda dalka aqoonsiga buuxa raadinaya ee Taiwan waxaana ku nool dadka badan 2 milyan haddii la eegana deegaanada raacsan magaaladan ee loo yaqaan New Taipei tiradu waxay gaaraysaa ilaa 7 milyan oo ruux waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qanisan caalamka waxayna caan ku tahay dhanka elektroniga waxayna sidoo kale ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ugu tiirsan dhanka tiknoolajiyadda waxayna magaaladan bixisaa internet public ah oo adeegsan karaan dadka booqda magaaladan ka hor inta aysan SIM card qaadan waa magaalo dhanka ilaalinta deegaanka si weyn ugu dadaasha sida yareynta wasakhowga hawada waxaana ka jira magaaladan mid ka mid ah barnaamijyada ugu caansan dunida ee baasikiilka lagu ijaarto oo magaaladan Uber kuma faanto ee waxay ku faantaa U-Bike oo ah nidaam lagu wadaago laguna ijaarto baasikiilka waa magaalo dhaqanka iyo fanka diirada saarta waxaana laga helaa madxafyo badan oo xitaa keediyay dhaqanka Shiinaha waxaana magaaladan u dalxiisan sanadkii ilaa 4 milyan waxaa magaaladan laga helaa dhismaha Taipei 101 oo 2004 ilaa 2010 ahaa dhismaha ugu dheer caalamka waxaana taajkaasi kala wareegay dhismaha ugu dheer maanta dunida ee lagu magacaabo Burj Khalifa Kuuriyada Waqooyi waa dal aan jecleyn dadka soo booqda ee isku daya inay wax badan ogaadaan. Waa dal sir badan haya, bal ka waran caasimadda dalkan. Pyongyang waa caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi, sidoo kalena waa magaalada ugu weyn uguna dadka badan. Waxaana ku nool qiyaas ahaan dadka badan 3 milyan. Pyongyang waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan ee dhaca jasiirad lamoodka Kuuriya, waxayna caasimad u ahaan jirtay labada boqortooyo ee Kuuriyaanka ee lagu kala magacaabo Goguryeo iyo Goguryeo.
sidoo kale waxay ka mid ahayd caasimadihii ay lahayd boqortooyadii Goryeo. Macnahan magaca magaaladan waa dhulka fidsan. Magaaladan in badan oo ka mid ah waxay ku burburtay intii uu socday dagaalkii Shiinaha iyo Japan u dhexeeyay ee lagu magacaabo First Sino-Japanese War, balse ugu dambeyn waxay ku dhacday gacantii Japan waxayna kadib noqotay xarun warshadeed. Aasaaskii Kuuriyada Waqooyi ee 1948-dii waxaa loo caleema saaray xilka caasimadnimo, balse waxay burbur xooggan kala kulantay dagaalkii Kuuriya ee ay midowgii Soofiyeed iyo Mareykanka gadaal ka riixayeen una dhexeeyay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Pyongyang burburkii ka soo gaaray dagaalkaas degdeg ayay uga soo kabatay kadib markii ay taageero lixaad leh ka heshay midowgii Soofiyeed. Maanta waa xarunta siyaasadeed, warshadeed iyo gaadiid ee Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale waxaa degan hay'adaha ugu waaweyn dowladda iyo sidoo kale xisbiga shaqaalaha ee dalkan. Shacabka dalkan ee gobollada ku nool looma ogola inay magaaladan iska soo degaan, waxaana qofka doonaya inuu caasimadda u soo guuro laga doonayaa in uu dowladda ogolaansho weydiisto, balse waxaa xusid mudan inay magaaladan tahay halka meel ee dalxiisayaasha u furan inay meelo kala duwan ka booqdaan. Waa magaalo nadaafad ahaan aad kor loogu qaado maadaama ay tahay muraayadda dalka islamarkaana dadka u dalxiisa dalkan ay tiigsadaan. Waa magaalo leh waddooyin waaweyn laakiin waa kuwo cidla ah oo uu gaadiidku ku yar yahay. Arrimo badan ayaa loo sababeeyaa in waddooyinka magaaladan ay gaadiidku ku yar yihiin, waxaana sababta kuwaad lagu sheegaa in dadka dalkan aan loo ogoleen inay yeeshaan gawaari u gaar ah, waxaana loo ogol yahay oo keliya sida dadka dowladda u shaqeeya ama saameynta weyn leh. Sidoo kale dadka dalkan intooda badan waxay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha, waxaana sidoo kale la tilmaamaa in dowladda dalkan ay dhaqaale badan gelisay dhisidda waddooyin waaweyn, taasoo baahidii waddo ee la qabay aan lagu jaangoynin. Waddooyinka magaaladan ma laha nalalka taraafikada ee gaadiidka kala haga, taa beddelkeeda waxaa shaqadaasi qabtaan haween loo carbiyey, waxaana shardi ah inay yihiin kuwo single ah ama xaasas aan ahayn. Waxaa jira hotel cajiib ah oo ku yaala magaaladan laguna magacaabo The Rogyan Hotel. Waa dhismaha ugu dheer dunida ee aan la deganeyn. Waa hotel dhererkiisu gaarayo 330 mitir oo aan wax adeeg ah bixin islamarkaana aan la deganeyn, waxayna dadka ajnabiga ah u yaqaanaan hotelkii halaaga ama dhimashada. Dhismihiisa waxaa la bilaabay 1987-dii waxaana la joojiyey 1992-dii kadib dhaqaale xumo soo wajahday dowladda, wuxuuna qabi ahaa ilaa 2008-dii markaasoo ay dowladdu dib u bilowday inay dhammaystirto sida inay daaqado u samayso. 2018-kii wuxuu yeeshay shaashadda la yiraahdo LED display, waxaana adeegsatay dowladda si aflaamta iyo afkaarteeda ugu baahiso. Magaaladan waxaa laga helaa garoonka kubadda cagta ee ugu weyn caalamka, Wrangelaru Meadow Stadium, oo qaadi kara taageerayaal gaaraya ilaa 114,000, laakiin dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtaa inuu yahay garoon qaabili kara dad gaaraya 150,000.